نمان أنا هذا مدحوينا مامل كخاتمه قدوميها وعد ميله له قدوميها وعد حزب وعد وايك وده هلا يابنا وايك وان قدوميك حجين كحزب جا ثلاثة حياة سومايلان قل ياش قل نبض قل وزير هذا مامل كخاتمه وزير هذا سومايلان هلكم فردية ورياشة odayaasha iyo wax garadka halka ka fadhiya iyo gudiyadii wada hadalada labada dhinac intaba waxaan u soo gudbinayaa waxaan ku salaamayaa saanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in muddo ah waxa soo socday wada hadallo u dhaxeeyay labada maamul maamulka Soomaaliland iyo qaatumo meel badan baan mushir ku soo qabarnay ama ku kulanay ad sabab ka mid ahayd sanadkii hore Djibouti iyo markii dambe oo halka noqday kuwa aynaba ahayn waaba jireen waa ama bilow ah ama marar dhexe aha dhammaantood waxa lagu soo waday wada hadallo la doonayay in dhibaatooyinkii iyo dilkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray deegaamada tan aan soo hodimaha kale ahay sidii loo tirtiri lahaa ama loo joojin lahaa loogana tashan lahaa aayaha ummadda gobolladan wuqooyi degta sidii ay nabadgelyo haddii kuwii hore dhibaato iyo dhib badan ay soo kala dhex matay in kuwa dambe loo sameeyo nabadgelyo iyo wax aayahooda ay kaga tashadaan ama ay wax ku bartaan ama ay ku walaaloobaan ama ay muxuu ahaa isla same time waa deegaamo lagu kala hormaray oo deegaamada sorry sanaag iyo cayn la yahdo waa deegaamo dib u haray weeye laakiin deegaamada kale deegaamo wax laga qabtay weeye iyada lafteeda cadaalad darada meelaha ka timidna xagga baaba loo tirinayay badideeda dhinaca madigiga fadhida sidii bal looga dayn lahaa ama dadkana sidii uu ku walaaloobi lahaa ganacsi iyo wax badan baa ka dhexeeya aan iskagana xidhan waana dad deriisoo kulli haddii labada gabdhood ee foodeelay baa isilaya caruurta ah ee dhinacyada oo dan ay ku kala maarmaan ma jirto sidii hawlaha nabadgelyo looga dhalin lahaa mustaqbal dambe iyo aayaha kan dambe loo samayn lahaaba in badan lagu soo tiri jiray weli ma dhamaan weli ma dhamaan laakiin waxay maraysaa meelo aad u fiican waxaan noo dhaqanaa anaga markaanu ka imaano deegaamada Qaatumo ama magaalada Buuhodlo haatan saldhig ayagu yahay inaan dadkayaga kala soo tashanno ama aanu wixii ay qabaan afkaar ka soo qaadno halka kan wixii go'aamay lagu gaadhana loogu gudbiyo waa lagama maarmaan go'aamadan halka ku qaadanay aan dadkayaga kula noqono ka wacyigelinno ka tashanno dhibaatooyinka waxaa inagu acaynkan maxaa ka nagu ah dhawaan hadii lahaydmo lagu qaban doono burco shirkaas hadii lahaydinkii ay ku noqoto loogana sii gudbi doono sidii marba tadawur loo sii gaari lahaa iyo maxaa horumar waan idin salaamayaa waxaan u maayaa maanta horeysay Hargeysa laga qabto warbaahin intana qof oo soo taagan oo mikrofoon la yaacay Ciise waxaan u maneeyaa kuwii aanu hawada iska caay jiray aanu wax iskaga oran jiray tan lafteedaan ba guulu arkaa inkastoo cimriga uu raay geel dhalaayana waa ku tusaa buuri cimriga uu dhex taarik waa nasiib wanaag bay la tahay run marka loo eego waxaan u maleynayaa intii dowladda Soomaaliya burburtay laba jeer baan Hargeysa arkay oo aan transit ku ahaa midowba gaari ku marayay mid walba waxaan islahaa ilaah waan lagu garanba kuma niyadeedina kuma jirin halkan maga hayto dhaafay ambassador dhexiisa wax ka duubi doonta cod ka duubi doonta ma qabin laakiin waa cimriga ayuu raaga gelaa ayuu ku tusaa waa taagnay maanta waxaan idin sheegayaa qoliyihiina warbaahinta reer Soomaaliland wax walba laanta yar la daba taagan waxaan yar laanka waxaan kan caynka waa waa muqaddas waa caynka wadanta muqaddasa iyo ilaahay baa markoo amaradiisa muqaddasa haddii beedkeeda la laanta muqaddas maaha waynu iskala guurina haddii doono jilla baynu la baxaynaa qurac baynu la baxaynaa haddii doono waynu ku heshiin wixii dadku isku afgartay aad iyo aad baan idin salaamayaa waan mahadsantahay. Thank you.